شيخ عبد الله يعوض فرح يا وحا وبقول يلا باتون قويس وقيبية ديق راشنا ديق دانا يا وحا لصو بحي قبر الصوماليات وكسو تشيد ديقان كي سلمر هانتا سنقر سيمة عيدا دادك ديق دان لو قيبية يا وحا يسوكو ترين اقوامو دادك قبح حانون كدبركا يا وليبو قويسسك تلعسان يكونو دقمدا بلا عاد اي قبل كعين wadayaasha wax garadka iyo dhammaan dadkii deeqdaasi la gaarsiiyay ayaa si mug iyo miisaan loogu mahadceliyay gabadhaasi deeqda soo gaarsiisay waxayna alla uga baryeen inuu alla jariyo xasanaad uu ka siiyo deeqdan ayaa ka koobnayd bariis sonkor daqiiq saliid timir iyo baasto waxaana dadkii deeqdaasi qaatay ay sheegeen inay tahay deeq si wanaagsan u anfacaysa iyadoona ay sheegeen in si wanaagsan deeqdaasi loogu qaybiyey maanta waxaan joognaa ballicad oo aad arkaysaan marka hore kulli xilli kulul baa lagu jiraa dadku aad arkaysaan abaar iyo xaalada iska jira marka runtii waxa fiican marka in la iscaafiyo oo ilaahay subxaana watacaala in loo noqdo oo la iscaafiyo dadku ay iscaafiyaan ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa ummadda ilaahay inuu soo naxariisto oo raxmaha deegaanka ilaahay uu siiyo runtii aad iyo aad loo dhibaataysan yahay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii Shabcaan 1448 taariikhda hijriyada oo ku beegan 3-dii bishii 5-aad 2019-ka waxaan joognaa ballacad oo aan dad runtii caruur agooma iyo dad ay raashin ugu qabinaynay raashinka ay soo baxsadeen gabadh kaliya soo baxsatay raashinka oo walaasheena oo ah gabadh qurbaha joogta oo u dhowatay deegaanka raashinka runtii oo laga qaybin doono dhowr meel haddii Ilaahay qadaro kulli wiil oo kale insha Allah taala isna raashin fiican baa laga qaybin doonaa insha Allah bari ama saad ma haddii Ilaahay qadaro marka gabadhaas raashinka soo sadaqaysatay dadka walaaladeeda ee masaakiinta ee caruuraha agoomaha iyo dadka waayeelka jiraysan ku soo sadaqaysatay Ilaahay subxaanahu wa taala waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu dambi dhaafo meesha ay ka soo saartay wax ka qarib Ilaahay inuu bedelo sadaqaadka ay soo baxsatay Ilaahay subxaanahu wa taala jannada firdowsa ugu bedelo awlaada ilaahay inuu barakeeyo insha allahu taala inaas aan rabaan ku soo koobo masaakiinta ee muslimiinta ee halkaa fadhida gabadha muxsinada sida maartay xaj cabdullaahi uu sheegay in sadaqada ay u soo dhiibtay halkaa uu ugu keeno oo aynu ku bixino horta allaha qadaray maanta banu ilaahay ugu mahadnaqa alxamdulilahi rabbi caalamiin mahadda labaad waxaynu mahadnaqanaa gabadha muxsinada ee raashinka iyo sadaqada la baxday in alle subxaanahu wa tacaala ajrigeeda iyo xasanaadkeeda ka siiyo inta ka shaqaysay inay soo qaado ee halkaa inoo ku keento ee magaranaysa ay u soo dhiibto iyagana qof walba ajrigiisa inuusan ilaahay ku nusqaamin subxaanahu wa tacaala ilaahay baynu weydiinaynaa sadaqooyinka magaranaysa sida ilaahay ugu barbaariyo inuu ilaahay ugu barbaariyo alle waxaan uga baryaynaa inuu naarta kaga xijaabo alle waxaan uga baryaynaa masiibada adduunka ka dhacday inuu alle kaga xijaabo alle waxaan uga baryaynaa in waalidiinteeda magaranaysa in magaranaysa ajriga xasanaadka ilaahay ugu naxariisto alle waxaan ugu weydiinaynaa in innagana kuwa ay anfacdo ee ku intifaaca in ilaahay inooga yeelo dhaas muxsinada ah ee caqiidadeedu ay aan aragno halka ay gaarsiisan tahay qarisay sadaqada sadaqadeeda ka dhigtay sadaqatu khafiya ka dhigtay ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada uu ka aqbalo ilaahay waxba looma tilmaamo sadaqada wuu arkaa wuuna ogyahay ajirkeedana isagaa haye ilaahay gabadha muxsinada sadaqada ha ka aqbalo annana waxaan markhaati ka nahay xaajiga xaaji cabdilaahi cawd oo gabadha muxsinada ay usoo wakiilatay maaragtay sadaqadaas inuu soo gaadhsiiyey dadkii agoomaha ahaa iyo dadkii maaragtay dhimirka ahaa waxaa la siiyey sadaqadaas dad dhimira oo dhimirka ka xanuunsanaya iyo dad agooma ah baa la siiyey waa dadkii dadka u jilicsanaa weeye waa dadkii dadka u jilicsanaa ee beerka dhulka ku hayay ilaahay waxaan ka baryaynaa in gabadha ilaahay uu ka aqbalo sadaqadaas deeqdan ayaa ahayd mid si weyn ay ugu baahan yihiin dadka jilicsani maadaama ay bisha barakaysan ee rabadaan ay nagu soo fool leedahay haatanna xaaladdu ay tahay mid biyola'aan xoog leh ay ka jirto guud ahaan deegaanadani سكرية محمد عيسى ودني وركة تلفزيون كسومالي نيوز دقمة بلعد